afayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani barkha jaamac batuno maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay warbixin dhawaan laga baahiyay isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, taasi oo lagaga deyrinayo adeegyada aasaasiga ee isbitaalkaasi. Iyaduna warbixintaasi lagu sheegay in lacag deyn oo aad u tiro badan lagu leeyahay isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaad ka warqabteen 14kii bisha in guddida arrimaha bulshada golaha guurtidu warbixin aad u dhiilo badan ay golaha guurtida siiyeen. Waxay ka hadleen cusbitaalkii weynaa Hargeysa. Waxay sheegeen 420,000 oo dollar oo diina inuu cusbitaalku galay. Cusbitaalka weyn ee Hargeysa dhowreekotokii baa la dhisay 2019kii oo marayna. Dowladihii kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 3 kotokii dhisay inay dadku u dhisaan. adeegii dowliga ahaa ee lagu hayay haddii ay tahay warbixinta marka guddida la dhageysanayay wax dhiilo laba umul aroorka ka dhacaya biyo la'aanta iyo laydlaanta cusbitaalka jirta iyo adeeg xumada. Haddana cusbitaalkii dowladda oo aan kiri ahayn oo ka maskantaale ku yaalla oo uu adeegayo 1.5 million Hargeysa degan in la yidhaah deyn baa lagu yeeshayo cusbitaalka uu dumaya. madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraanan 20 talaabo ay u jirto waxay caddaynaysaa iyaduna in mas-uuliyad darro kale iyo daryeel la'aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin caasimadda marka cusbitaalka geysay. dhanka kale afayeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda ku eedeeyey inay ku fashilmeen wax ka qabashada maciishada sare u sii kacaysa, taasi oo saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan dadka danyarta. muuqataa in sixirkii maciishadu ama wixii afka la marinayay bartiisii taageen lacagtii dollarkuna hoos u dhacday. taasi waxay saameyn ku yeelatay marka maciishada laga yimaado muwaadiniintu adeegyadii kale ee ay haysteen ee ahayd gaadiidkii dadweynaha. in qofka muwaadinka dakhligiisu yar yahay ee gaari bareefada aan kiraysan karin ee baska 2000 raacay inuu baska 5,000 ku noqdo, inay saamayso shidaalkii, inay dugsiyadii breefadka ahaa ee la dhiganaya ay saamayso, inay saamayso biyihii booyaduhu dhaaminayeen. marka dowladnimadeenna adeega aasaasiga ee bulshada hadday biyo tahay bilaasha lagama helo, hadday wadooyin tahay lagama helo, hadday gawaadhi public transportation iska waxaan la yidhaahday dowladuhu dunida ay kafaalo qaateen muwaadiniintu sameeyaan iyagina lagama helo. hintaaba shicibka ayaa iskood abaabul ku watay. xukuumaddeennu waxay ku mudnayd oo mudnaan ay ku lahayd inay maamulka dalka ku ilaaliso tan iyo kuwii ka horreeya. laakiin waxaa caddaatay 4 berri u dambeeyey iyadoo bilo khayr qabaan ku jirno national xurumkii aan ku jirno oo bishii Ramadaanna soo gelayso dhinacii muwaadiniinta la daryeeli lahaa ee hoos loo dhigi lahaa maciishadooda iyo adeegooda bulshada aasaasiga ah inay meeshaba wixii ka baxayaan. waxaa muuqata mas-uuliyad darro weyn oo ay ku eedaysan tahay wasaaradda maaliyaddu, oo ay ku eedaysan tahay wasaaradda ganacsiga, oo ay ku eedaysan yihiin ganacsatada dalka. muwaadiniinta in loo turo oo aan u hadalno oo ka danyartaa iyo ka taajirkaaba aanu dantooda ummadda maqashino oon xukuumadda mar kasta ku saxno waa waajibka dastuuriga ee xisbi ahaan nasaar. kow, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba mas-uuliyaddu waa shay aad u culus. waxaad u soo saciyeysay maanta xilka ummaddaadu ugu hayso. maantana ilaahay waa kugu arkayaa, maalka qiyaamahana ilaahay waa kugu weydiinayaa. ummaddan maanta adiga ka mas-uula, adiga u madaxweyne ah, wixii taariikhda sanad qabataana way kuu suntantay, wixii aad khaladaana way kuu suntantay. ilaahayga mas-uuliyadda madaxweyne uga yaabo. kow, ciddaad xilka ugu dhiibtay ummaddan ee mas-uulka ka ah maciishadu hoos ummadda ha u eegto. laba, adiguna mudnaan iska saar maadaama oo bilo khayr qaba aynu gelayno oo Ramadaan ah in maciishadu barteedii barka hoosas ay tagto. xariir maxamed kusaar telefishinka caalamiga star tv gudaha magaalada Hargeysa.